wax qabadkiina asluubeedood wax u qabanaysaana waa is ogtiin inaan idin sheegsheegna ha nagu kallifina waxaan ogolnaa wixii aan keensannay inay isku sawiraan annagaa keennay ay dhahaan tabartaanba u fiirinayba tabartaanba u fiirinay isku sawiri maysaan aan nala gaarsiinin waa qalad oonan annaga fadhinin oonan aniga fadhinin weliba hadalkan maanta aan hadlayo oo taliya ciidanka asluubta oo hadlayo wuxuu ku wajahan yahay wasaaradda cadaaladda sida gaarka ah shirka saddex beri ka socdo oo iyadu qabanqaabisay barofasorada iyo aqoonyahanada iyo hay-adaha kaloo dowladda ay ugu yeertay ay ku magacowday ciidanka asluubta inuu ku wajahan yahay ciidanka asluubta dhismihiisa iyo xabsiyada dhismahooda dhismaha xabsiyada looga hadlaayo ay asluubtu qabanqaabisay oon hal qof asluubta aan loogu yeerin asluubta anaa taliye ka ah aan la ii sheegin aan la igu marti qaadin saanaa jirta imow aan la ydhihin cid kaleba aan wakiisha haddaan rabo ama anigaba aan tago shirkaas waxaan u aragnaa qalad qaladaan u aragnaa burburin hawl qaran baan u aragnaa waxaan leenaa ciidanka asluubta markii aan fiirino wasaaradda cadaaladda si political siyaasadeed afaaro siyaasadeed aan u hoos tagnaa iyagu taliye ciidanna ma aha taliye hogaanana kama ah ciidanka asluubtana waa dhisan yahay si sharciga ku dhisan yahay kuwa hadda ee wasaaradda cadaaladda dhis la yidhi oon ognahay ma ah ciidamada kale ay la mid yihiin sharcigay ku dhisan yihiin kaasaa la raaca ciidanka asluubta haddii meel laga raraayo oo meel kale la dejinayo madaxweynaha shaqol ku leh madaxweynaha ayaa shaqol ku leh taas meesha anaga gudbo wixii sharciyad ah oo wax ka bedel ana baarlamaanka ummaddaa shaqol ku leh taas xagga anaga gudbo cadaalad waan wada shaqaynayna wanaagan ku wada shaqaynayna wanaagan ku wada shaqaynayna wax qabadkiina asluubeedood wax u qabanaysaana waa is ogtiin inaan idin sheegsheegna ha nagu kallifina yaa ha nagu kallifina waxay asluubta rabta la qabta haddaadan la qaban karinna iska aamus iska horkeen siyaasadeed weeye ciidanka iyo wasaaradda ha iska horkeenina dadka waxaas wada intaasaan leeyahay warku ma dheereynayo maanta wuu gaaban yahay maalin uu dheeraada ha gaarsiinina waa la shaqaynaa inaan hoos tagna waa aqoonsan nahay waxay xaq noogu lahaay inaan la qabanaa iyaguse wixii annaga aan xaq ugu lahayn nalama qabtaan saasaan raalli kaganna inay nala shaqeeyaan waxaan ogolnaa wixii aan keensannay inay isku sawiraan annagaa keennay ay dhahaan tabartaanba u fiirinayba tabartaanba u fiirinay isku sawiri maysaan aan nala gaarsiinin marka wixii marin xumaa ha la iska dhaafo shirka asiga ah oo looga sheekeynayo xabsiyada dalka iyo dhismaha ciidanka asluubta waa qalad oonan annaga fadhinin oonan aniga fadhinin weliba. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.